بحي نو بحي والله ماي كاك قاد نو بحي اروح انا عارف بحي والله انا بحي انا نسيت طبعا انا نوكيش ماي كاك هذه بالله يتنا عرف دم ساعه انا نوكيش هول كاستو اد نو درتا تري احدى نيمانكاس هسه هانا يغ بهر استاغي يور سيرو سما صح هذا كل شيء لبدا نين هور تاغن هولها قرنكا يا وين تخبى استو تشو تاغر باي مغرفه باي انو هور هور باي هذا كل شيء هي هي واحد كدغيسنيسا ما جبتو تودنا سكون ميسو هيدا سكونيسا سيدا أنا قرنا ما نقول إنجليزا ما قرتي أي قاب قصدك ولا خش غيرسا ما كارون وضع وصمة وضع وضع سحوش هذا يسوي استجانة بس بس ما شفته أي تاعي هذا سؤال سا تاعي هو قرن تاعي وين قرت أي ما خش غيرسا أنا هوش يدو وطن وضع وضع سحوش هذا استحوال إيش دو فلوس تقرت وين سو سو فلوس خلاص نبلا خلاص نبلا خلاص نبلا waxaan ku raadigay inay toqo tan in loo xiray
laga amaahday ee waxaan kula gudheel kana maxuu kii u dhalkan baa yaa u dhalkan shaarkay iya shaarkii buu kala baxay ha tii halkaad u dacwoon leedna waa halka kootaaba laga soo xiree waxa waxaad yeeshay waxa aanu ka dhacay ma jiraan leedahay dadka aduun ma halka kootaa xireeyo dacweysa cid walba waa xayay ku soo dacweena hadda waliba difaac baa haysta shuf ala waxa waxa soo dacweena adigu maxaa shakirsa waxa weey markaan waxa weey in waradna dadka in isoo qotay waxa kootaraad baa lagu haysta ee ku garab siiyay ha oo deynaa nala dagaalanta baa badawisa waxaan doonaa arugana ka bixin la iskeed oro wada waa bareer oro wallahi ma daqaqay oo arma ay waa kootay oro waa kootay aba haye ko ariga baa kootay lagu xirtay waa yasa ku wada waxa kootay lagu xirtay waa yasa ku wada adiga war garan halka laga soo shiidaaliyay niyo ma garatay waa meel aan wada ognahay marka iska gura qaraabkaago sharciga wada kana habu guri war ma war walaba yaa caalam kooda ku shaqeynaya waxa ay doonayaan in aanu walba noolayn wadan aynaan afeer iskoos waxa ka baxlay wado iyo shaqo caalam kooda ku shaqeynaya waxa weey halkaas ma raaysaa soo ma ah weey dadkiini xoolo dhaqatada ahaa gidaarkan ka soo wareegay mid lagu haystaa baan ugu imanayaa haye maxay idin helay inaad iraadiyad baad u mahadsan tahay haye haddaanu caynkan moodaynana waanu iska joogi lahayn ma baanaan soo safareen haye waddanku wax la kale iibsanayo dee sharciye baan noogeyn waan gartay iminka inaad ir waxa la yidhi waa kooto haye seeladii nin baa kooto ku haysta haye arigii nin baa kooto ku haysta waayahay qiima loo gooyay waayahay inaad marka waxa weeye arigayagii baa la kaxaystay wax lacag oo nala siiya haba yaraatee ma jiraan uma u diidaan oo miyaa waxay ku leeyihiin gacanta keen miyaanu markaa ka maarmi mayne dee dambaana haysay waa gacan qura waa gacan keliya koota waddankii baa lagu haystaa bal ninkareega xagaad niyo muraar dilac badne imika baleeg gooy iyo kabihii iyo shaarkii baa layga reebay niyo aanad waxba ogeyn waa masaariiftii aan meheradaa ka cunayay iyo mjinti qaadahay ya cidaan dacwoodo ma garan cid alla cidaan wax weydiiyo cidaan u dacwoodo toona garan maayo ciyaadu dacwoon kuwaad u dacwoon leed waa kuwa kootaa soo xidhay dee waa kuwa kootaa soo bacdayn haddaa maxay kale dee ilaahay baan sugaynaa inaadeen bacad leeyahw xasan ma garanaysa ha beerka baa ka sii qaado way ma garatay haye gaadhiga baradho he baradho baradho eemika dhaqaaqaya yes wuu raray waan kugu ballamiyey way saarifna waan kugu dhiibay way labadaa mijoodna dhexda ku sii cun way ma garatay way ilaahay baynu leenahay waynu ka bixiyee orod boqorkii naabuurtiyo ilaaha baaqiya mooye bila aadam caynkan waynu ka bixi doonaa ilaahay ahay naga saare waaye aad iyo aad baad u mahadsan tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay